galabnimada xada taariikhduna ay ku beegan tahay 29ka bisha agoost sanada 2022 ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media. Waxaa maanta baraha bulshada qabsaday been uu soo dhoodhoobay Saciid Cabdullaahi Dani oo dadka badankiiya u garan og yihiin Saciid Sanzibaar ayaa lagu sheegay in Puntland ay gaadiid ugu deeqday maamulka galmudug, taasoo shabakada Sirta Media dabagal ay ku samaysay ayaa inoo caddaatay inaysan jirin haba yaraatee wax gaadiid ah oo ay Puntland ku deeqday galmudug, balse ay jirtay in gabaari iyo booyado ay wareejisay Puntland, kuwaasoo waxniba horjoogihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dadka badankiiya u garan og yihiin Gaaskaniini. Hubkan ayaa qayb ka ah gaadiid uu xilligii ra'iisul wasaaraha ah Xasan Cali Qeyre laga soo dejiyey dekedda Boosaaso. Ujeeddada gaadiidkan xilligaas laga lahaa ayaa ahayd in lagula dagaalo ururkii Ahlusunna Waljamaaca oo markaasi dhuusamareeb haystay, balse sirdoonka Puntland ayaa helay ujeeddada gaadiidkani laga lahaa kadibna waa ay xanibeen. Dad badani ayay la yaab ku noqotay in Puntland ay awood u yeelatay muddada intaasi la-egna ay xoog ku haysatay hub ay lahayd maamulka galmudug oo ah halka ay ku abtirsadaan beelaha ugu tunka weyn Soomaalida. Ugu dambeyna tiri hubkii aan xoog idinkaga haystay ayaan sadaq ahaan idinku siiyey. Arrinkani waa xushnimada ah ayaa Saciid Sanzibaar waxa ugu dan lahaa bilowga ololihiisa doorashada, taasoo dagaal iyo caadifad ka dhex abuurtay shacabka Soomaaliyeed ee ku kala abtirsaday labada maamul goboleed ee deriska ah galmudug iyo Puntland, ayagoona hawada isku marinaya ereyo liddi ku ah sharafka iyo karaamada beelaha ay ku kala abtirsadaan. Saciid Sanzibaar waxaan oran karnaa meel xun ayuu ka raadiyey kursiga uusan mudneyn ee madaxtinimada dalka, in beelo Soomaaliyeed madaxa la isku geliyo iyo in dowlada shisheeye lagula soo heshiiyo kursiga igu fariisi dalkana sidaa doonto u maamulo. Runtii waa fikir maangaabnimo sal dhigiisu tahay. Ugu dambeyna waxaa ku dhici doonta Saciid Sanzibaar tii ku dhacday seegii hore ee wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye Saalim Cali oo Ibrow asagoo wasiir iyo xildhibaan isku ah oo laba mushaar si fudud isaga qaadanaya ayaa waxaa galay hami weyn oo ah inuu isku sharxo xilka guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu qasbay marka hore inuu iska casilay xilka wasiirnimada, wuxuu iska casilay wasiirnimadii doorashadii uu galay ee guddoonka baarlamaankana meel hore ayuu ku haray wasiirnimadiina sidaas ayuu ku waayey. Hadda Saciid Sanzibaar leen qabuu ayuu lacaga isaga qaataa, mar Imaaraad ka soo qaraabo, mar doorashada diid xoogaa ah lagu dhiibo, mar Uhuru Kenyatta uta ka soo qaado ayuu maanta ku qaraabtaa. Waxaasoo dhanna waxa uu ka helayo waa magaca Puntland ee uu horjoogaha ka yahay. Haddii uu isharxo waxaa qasab ku ah inuu xilka Puntland wareejiyo, mar haddii doorashada la galana waxa uu isku halaynaya waa halka maamul ee uu horjoogaha ka yahay oo weliba beelaha qaar ay farmaajo abti u yihiin, qaarna u cilqabo beesha Maxamuud Saleebaan ee uu sheegtay inuu ka dhashay. Waxaa keliya u roon isagii Axmed Madoobe inay ku dabo filaan midooda musharaxiinta, waayo haddii farmaajo uu soo laabtay shaqada ugu horeysa uu qabanayo waa in Axmed Madoobe uu meesha ka saaro, Dani Sanzibaarna uu dalka ka musaafuriyo. Haddaba talada marbay kula gudboon tahay Axmed Dhuxuleyste iyo Dani Sanzibaar, waxaan leenahay war ka jooga dhiiqa ayaad lagaha la sii galaysaane. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulamo ka bilaabay gudaha magaaladaasi oo caasimadu u ah Kenya. Wararka ayaa sheegaya in Saciid Cabdullaahi Dani oo shalay gaaray gudaha Nairobi uu dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka bilaabay halkaasi kadib shirkii wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulamadan oo ah kuwa xasaasiya ayaa waxa uu la leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay dalka Kenya iyo saaxiibada caalamiga ay leedahay Soomaaliya. Kulamadan ayaa kuwa la xidhiidha doorashooyinka dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa maadaama la soo saray habraacyadoodii. Ujeedka kulamada uu Saciid Dani ka wada gudaha Kenya ayaa kuwa uu ku xusul duubayo doorashooyinka soo socda si uu galaangal xooggan ugu yeesho doorashada heer federaal, inkastoo warar hore u soo baxay ay shaaciyeen in suurtagal ay tahay inuu isku taago xilka madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sanadkan waxay galaysaa doorasho adag oo ay ku tartamayaan siyaasiyiin saameyn leh, waxaana socon olole xooggan oo loogu jiro doorashooyinka dalka. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sidoo kale la wadaagay dowladda Kenya damiciisa ku aadan hanashada kursiga fila Soomaaliya oo uu rabo inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday Kenya inay ka taageeraan xiriirada caalamiga, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska oo markaas Soomaaliya madaxweyne ka noqonaysa, dad u baahan tahay ugu yaraan inaysan cadow ku arkin, haddii kale waxay awoodaan inay ka xanibaan dhaqaalaha ay bixiyaan dowladaha carabta. Sirdoonka Kenya ayaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani u sheegay in haddii uusan soo sharaxo uu fursad siinayo madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uuna la degi doono ama ka soo horjeesan doono midooda musharaxiinta mucaaradka. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe kulankii ugu dambeeyey ee Nairobi ay kula qaateen ay sheegeen inuu taageero musharax ka soo jeeda magaalada Muqdisho
balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa arintaasi ku gacan seeray. Taasi beddelkeeda wuxuu u sheegay Kenya in Saciid Cabdullaah Dani uu sanadkii 2017-kii helay 18 cod isagoo aan dowlad goboleed taageero ka haysan, maantana uu fursad fiican haysto uuna mudan yahay in la garab istaago. Si kastaba, waxaa muuqatay in xukuumadda Nairobi aysan ku qanacsanayn in Dani uu tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, arintaasi oo dhaawac ku ah wada shaqayntooda. Doorashada Soomaaliya waxaa la gudagalayaa iyadoo aysan heshiis ahayn Puntland, Jubbaland iyo midowga musharaxiinta. Sidoo kale, dalalka shisheeye ee taageeraya mucaaradka ayaa ku wareersan musharaxiinta ay taageeri lahaayeen mucaaradka gudihiisa aysan heshiis ahayn. Nabad iyo nolol ayaa u aragta arrimahani mid uu guul ku gaari karo madaxweynaha mudaxileedkii soo dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kari ee Qorqor ayaa madaxweynaha mudaxileedkii soo dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dalbaday codsi la xiriira dagaalka lagu hobtay. Qorqor ayaa ka dalbaday madaxweynaha mudaxileedkii soo dhamaaday in ciidanka uu ku daabulay gobolka Gedo gaar ahaan Galbahaar ay lagu soo wareejiyo deegaanada ay dagaalada ka socdaan ee gobolka Mudug. Qorqor ayaa sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkii soo dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u sheegay in ciidamada ay u baahan yihiin saanad military iyo musharaad, isagoona ka waramay duruufaha ay ku howlgalaan ciidamada iyo baahiyada ay qabaan ciidamada, wuxuuna sidoo kale sheegay in loo baahan yahay ciidamo fara badan oo ka howlgala deegaanada Galmudug gaar ahaan deegaanada Mudug oo haatan ay ka socdaan dagaalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Xoogan helna ayaa sheegaysa in madaxweynaha mudaxileedkii soo dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka diiday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kari ee Qorqor dalabkii uu soo gudbiyey, isagoona u sheegay inuusan u hayn ciidan iyo hub toona, taasi oo niyad jab ku abuurtay madaxweyne Qorqor oo xaalad adag haatan wajahaya. Dhanka kale, wararkan helna ayaa sheegaya in maamulka Farmaajo ay doonayaan inay ku dhawaaqaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ay ka dhammaatay sharciyadda, islamarkaana ciidamada Gedo u jooga Farmaajo ay yihiin kuwa uu ku doonayo in halkaasi ay ku sii ballartaan. Lama oga waxa isku khilaafeen Farmaajo iyo sidoo kale Qorqor, iyadoona ay muuqato in labada dhinac si hoose ay u ciyaarayaan shax culus oo la xiriirta doorashada dalka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawaday ku cusub tahay channelkan, subscribe sar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran Sirta Media. Mar adigoo wareerin warar sugano xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Sirta Media.